halkan waa hiraawin daawadiyal wararka saakiin naga soo gaariyo koonfurta gobolka mudug ayaa ku waramay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada qadiimiga ah ee bacad weyn ee koonfurta gobolka mudug sida xogtan lagu daabacay warbaahinta dawladda saacadihii ugu dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka deegaanka ay kuwa dawladda muddo dheer ay kaabiga ku hayeen deegaanka bacad weyn oo suurto gashay in ugu dambeyn gacanta dawladda federaalka Soomaaliya la soo geliyo magaaladaasi oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee ku yaalla koonfurta gobolka mudug muddooyinkii ugu dambeyn ku jirtay gacanta kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka. Ciidamada dawladda ayaa la sheegay in hadda baaritaano miinabaar ay ka wadaan magaaladaasi bacad weyn ee gudaha u galeen, waxaana magaalada muddooyinkii ugu dambeyn ku sugnaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dawladda ayaa sidoo kale waxay dadka shacabka ah markaasi ka xogwareysanayeen xaaladda magaalada iyo sidoo kale in laga hortago weerare macquulta in la kulmo Al-Shabaab, maadaama inta badan kooxdaasi ay weerar ku soo qaado goobaha ay la wareegaan ciidamada dawladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Koonfurta gobolka mudug dhowrkii saacadood lasoo dhaafay ciidamada dawladda ayaa isaga kale gudbay dhowr furmad dagaal oo ciidamada deegaanka ay la wareegayeen, waxaana sidoo kale jira in gobolka Galgaduud iyaguna ay ka furan yihiin furmo kale oo dagaal. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka galmudug xildhibaano labada gole ah iyo wasiiro ayaa qayb ka ah abaabulka dagaal ee ka soconaya koonfurta gobolka mudug, waxaana dadka deegaanka laga soo qaadayaa deegaano fogfog iyagoo la keenayo furimaha dagaalka. Qorshahaasi oo magaalada dhuusamareeb u jooga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadii bilood ee lasoo dhaafay, wax walba ka soo kordho dagaalada ka furan gobolka Galgaduud iyo la wareegitaanka magaalada bacad weyne, waxaan idinkula wadaagi doonaa daawadeer hadduu alla idin muuqaaladeena dambe. Waan idinku mahadsantiin daawashada muuqaalkeena tan iyo kulan dambe. Sidaas nabadgelyo. Bishaaro bishaaro, inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaan ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeega cusub. Adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeegan waxa kuu sahlaya inaad si fudud oo degdeg lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeegan waxa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeegan waxa kuu sahlaya inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacaga kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.